بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo taariikhdu ay tahay 22 bisha 3aad 2022 waxa gudida qaran ee koortaga iyo u diyaarga iyo maareynta xanuunka Covid-19 halkan ay u joogan qabashada shirkan jaraa'id oo aan ugu talagalay in bulshada reer Soomaaliland aan kula wadaagno xaaladda dhabta ah ee ku sugan yahay fiditaanka xanuunka iyo sidoo kale bulshada inaan la wadaagno go'aamada iyo tilmaamaha ay gudidan soo saarayso si bulshada looga badbaadiyo xanuunka Covid-19 culayskiisa ku haya dadka oo nafahana looga ilaaliyo dhimashada sala socotaan khatarta xanuunkan Covid-19 uu ku haya jumhuuriyadda Soomaaliland dadka ku dhaqan waa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordheysa marka la eego dhammaan gobollada dalka oo dhan si isku mid ah xanuunkani uu fidaya sidoo kale tirooyinka dadka xanuunkan u soo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba way waxa korod waxa ku jira aad iyo aad u badan haddeenu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani u soo dhacay inta sanadkan iyo intii la baaray iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan haddaan eegno gobolka awdal waxa la baaray 211 qof waxa laga helay hal qof maroodijax waxa la baaray 3,833 20 baa laga helay saaxil waxa la baaray 11 qof lagama helin togdheer waxa la baaray 366 shan qofaa laga helay sool waxa la baaray 24 qofna lagama helin saraag waxa la baaray 19 qof hal qofaa laga helay dhimashadu markaad eegto bisha koowaad ee sanadkan waxay ahayd gabigeeduba 2 qof oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 1% dhimashaduna ay ahayd 3% dadka la baaray marka la eego bishii 2aad ee sanadkan ee hadda dhammaatay korkocba markaa ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka awdal gobolka maroodijeex oo la baaray 4,383 qof waxaa laga helay 155 qof waxaana u dhintay 10 qof saaxil waxaa laga helay laga baaray 154 23 baa laga helay hal qofna wuu dhintay saas marka gobollada kalena isbeddel noocaasaa jiray marka waxaan dareemanaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii 2aadna uu isbeddelkaasi uu jiro dadka laga helayay xanuunku bishii 2aad wuxuu kor u kacay 5% dhimashaduna waxay kor u kacday 6% oo macnaheedu tahay 3% bay bishii hore ee koowaad dheeraad ka ahayd bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na waxaa dadka la baaray gobolka awdal ay ahayd 286 qof waxaa laga helay 93 qof 2 qof waa dhimasho ahaa gobolka maroodijeex 3,074 qof waxaa laga helay 344 dhimashaduna waa 12 qof saaxil waxaa la baaray 427 waxaa laga helay 525 hal qof waa dhimasho marka sida gobolka sa loo eego dhimashada oo togdheero kale waxaa la baaray 385 101 baa laga helay 7 qof waa dhimasho ahaa sool 211 qof waa la baaray 367 baa laga helay 3 waa dhimasho ahaa sanaag waxaa laga baaray 32 qof 14 qof waa laga helay hal qof baa ayaa dhimasho ahaa marka la isku geeyo wadarta la baaray bishan aan wali dhammaan waa 4,347 qof inta laga helay waa 690 qof dhimashaduna waa 530 qof oo macnaheedu tahay xanuunka dadka u soo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 115% dhimashaduna marka loo eego inta qofu ku dhacay waa 105% haddii marka la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka la isku wada geeyo waxaa la baaray 13,723 qof dadka laga helay waa 950 qof ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof xaddiga laga helay xanuunka 100% waa 7 qof inta u dhimatayna 105% weeye marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynayo marka la eego dadka uu ku dhacayo iyo dadka xanuunkaasi u dhimanaya si kale haddaynu markaa u muujino ama sawir aynu ka bixino bal sanadkan 3 bilood ee imiga aynu ku jirno iyo sanadkii hore 3 bilood ee aynu u dambeeyey ka bilaabmayey October ilaa December sanadkii hore 3 bilood ee u dambeysay waxaa la baaray 17,707 qof xanuunka waxaa laga helay 375 waxaa u dhimatay 16 qof oo macnaheedu ahayd 3% dadkii la baaray xanuunka waa laga helay
boqolkiiba 4 oo dhinteen saddexdan bilood ee imiga aynu ku jirno ee wali aan dhamaan waxa la baaray 13,732 qof waxa laga helay 950 oo macnaheedu tahay waxay laba jibaar ku tahay saddex jibaar tiradii markii hore laga helay waxa kale oo dhimashadu ay u booday 16,300 bilood ee hore ahaa iyo 53,000 bilooda dadka xanuunka laga helayaa waa 300 bay ahayd 300 bilood ee u horreysay u dambeysay sanadkii 2020 imigana waa 700 qof ee 700 ayaa xanuunkii laga helay dhimashaduna waxay u booday ilaa 500 marka waxaa laga arkayaa in isbeddel weyn xanuunku sameynayo oo maalinna maalinna aanu ku darin dadka xanuunkan u soo dhacayaana ay u badan yihiin dadkii waaweynaa dadkii la noolaa xanuunada iyo dadka kale ee maxuu iyaguna qaybaha kale bulshada intaa markaan ka tagno haddaba walaalaha xaaladda xanuunka dalkeenu haatan marayo haddii aynaan si degdeg ah wax uga qabanin waxay iman kartaa inaanu galno marxalad ay taladu faraha ka baxdo taasoo halis gelin karta qof kasta oo muwaadina keeni kartana in dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo isku socodkii dadka iyo noloshu adkaato haddaba si aan arrintaasi ayna u dhicin gudida qaran ee ka hortagaya maaraynta xanuunku waxay iyagoo ka duulaya khatarta uu bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ku hayo nooca cusub ee xanuunka Covid-19 khatartaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa iyagoo si qoto dheer ugu kuurgalay halista ka dhalatay laba kacalaynta wejiga cusub ee xanuunka iyo waxyeeladiisa dhimasho iyo bukaanba ee uu leeyahay xanuunkan uu keenayo iyo culayska uu ku hayn karo ee bulshada iyo iyadoo la eegayo mudnaanta koobaadna la siinayo badqabka iyo badbaadada iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada reer Soomaaliland iyada oo ahmiyadda koowaad la siinayo si kasta oo loogu hortagi karo loona yareyn karo faafitaanka xanuunka ee bulshada dhexdiisa iyada oo aan ogsoonahay inay weli jirto khatarta uu xanuunka Covid-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo ummaddana si weyn ugu adkaynaysa inuu qof walba muujiyo taxaddir iyo mas-uuliyad dheeraada oo lagaga hortagayo faafitaanka wejigan cusub ee Covid-19 iyaga oo taxaddir weyn iyo ahmiyad gaara siinaya gudigu si kasta oo loo yareyn karo culays iyo ciriiri ku yimaada habsami u socodka nolosha bulshada ee maalinlaha ah iyagoo si dhaba u dareensan maskaxdan ku haya saameynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii mar kale la soo rogo xayiraado dhammaystiran ama ha noqoto xag dhaqaale iyo xag dhaqdhaqaaq bulshaba oo lagu xakameynayo fiditaanka wejiga cusub ee xanuunkan gudiga qaranka ee Covid-19 iyagoo ka duulaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo weliba qiimeyn lagu sameynayo duruufaha gaarka ah ee uu la yimid wejiga cusub ee xanuunkan coronavirus waxaa la gartay in la soo rogo tilmaamo iyo go'aamo ay gudidu baryahama ka baaraandegaysay oo nuxurkana uu yahay iyo sababto in bulshada reer Soomaaliland qof weyn iyo qof yarba xanuunka culayskiisa laga ilaaliyo go'aamo tiro ah go'aamadan waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.